taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu bilaabay qorshe looga jawaabayo cabashooyinka dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo sanaadiiq ay shacabka talooyin booliska markaasi ku socda ay ku gudbiyaan la dhigayo meelo badan oo ka mid ah gobolkan Banaadir. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulqaadir Cali Axmed. Qorshahan ayaa waxaa soo hindisay sahayaha taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jarnaal Muxtaar Xuseen Afrax, waxaana loogu talagalay sanaadiiqdan inay cabashadooda ku soo gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, loogana jawaabi doono cid walba oo ay quseyso. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Kornel Qaasim Axmed Roble, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka booliska, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda ay leeyihiin sanaadiiqdan iyo meelaha la dhigi doono. Maanta la bilaabayaa gobolka Banaadir waa la dhigayaa, xarunta gobolka waa la dhigayaa, jaamacadda ummadda waa la dhigayaa, maxkamadda waa la dhigayaa, taliska ciidanka booliska waa la dhigayaa, madaxtooyada waa la dhigayaa, meelo badan baa sanaatuuqdan la dhigayaa. Sanaatuuqdan ayaa la dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka ku wargelinaynaa taladoodu waa muhiim, waxa ay qabaan in la ogaadaahi waa muhiim, in la isku xiraahi waa muhiim. Taladu waxay ku dhex jirtaa caqliga saxda ah, wuxuu ku dhex jiraa bulshadu ku dhex jiraa. Bulshadu haddaanay wax qabsan oo aysan aan la ogaan waxa ku jira, cadowga iyadu ku dhex jiraa, kan cabanaya iyagu ku dhex jiraa. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in ay booliska iyo shacabka in ay wada shaqeeyaan ay wanaagsan tahay, lana ilaalin doono sanaadiiqdan ummadda Soomaaliyeed, loogana baahan yahay in ay ixtiraamaan cabashada dadweynaha. Ciidanka booliisku marka iyo shacabku mar walba inay wax wada qabtaan oo ay wada shaqeeyaan oo isku xiraadaan oo ay mar walba ay xogta kala qaataan waa muhiim. Waay fikirkii ugu fiicnaa oo aan arko taleekusimaha Jarnaal Muxtaar ay soo jeesay santuuqan, waa santuuqani aad buu muhiim u yahay. Meel kasta uu yaallana ha la ilaaliyo, kolley waardiya loo sameynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa talada halkan lagu soo jeeso oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jeediso ma ahan mid qof waliba uu arkayo, ma ahan mid qof waliba uu akhrinayo. Taliyaha xafiiskiisa santuuqan marka la furayo la keenaya, taliyaha hortiisa lagu furaya, taliyaha hortiisa lagu akhrinaya, taliyaha go'aanka iyo jawaab celinta taliyaha ayaa sameynaya. Waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocan u qaado ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna caddeyn u tahay howlaha dardargelinta leh ee booliska Soomaaliyeed u wado. Cabdulqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.